kal fadhigay 4-naad ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu ansixiyay la dagaalanka xeerka daabulka iyo ka ganacsiga dadka wariyahayaga Asad Saciid Daad ayaa warkaneena faahfaahinaya kal fadhiga 4-naad ee golaha wakiilada dawladda Puntland ayaa xilmanadu ku ansixiyay xeerka la dagaalanka iyo ka ganacsiga daabulka dadka Puntland oo xukuumadda soo gudbisay kaasoo maray aqrin iyo ka dooris gudoomiyaha guddiga shuruucda golaha wakiilada dawladda Puntland Axmed Jaabac Cabdille ayaa golaha ka hor aqriyay xeerkan saraaka waxaan hor yaalaa xeerka la dagaalanka daabulka iyo ka ganacsiga dadka ee Puntland oo aad haysataan isla mar ahaantaasna anaguna sidii nidaamku ahaa xeerkeenna ku qornaa guddiga la yidhi baro wixii comments aad ka soo samayn kartaan ama saxid qodobka labaad markaad akhridaan muxuu ahayto oo la xiriira dembiyada xeerkan xusayo sharciga qodobkaasi wuxuu qoran yahay sharcigan waxaa lagu dabaqayaa noocyada kala duwan ee daabulka iyo ka ganacsiga dadka falka uu galay muwaadin ama ajnabi oo la xiriira dembiyada xeerka xusayo meesha abaabulan waxa weye wixii xeerka xusaya lagu qaadayaa wey xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland maxamuud xasan cismaan oo goobjooga kulanka ayaa qaar ka mid a golaha wakiiladu su-aalo ka weydiiyeen xeerkan isagoo ka jawaabayay wuxuu yidhi ogolaanshaha dibbaneed daabul oo lala ganacsan yahay iska faa'idays iyo hagardaamo tixgelin ma mudna haddii baa la isticmaalay sabab ka xusan qodobka 3-naad marka qodobka 3-naad iyo wadanka sidoo kale aad dalaba ku jirta dii baa la isticmaalay dambiyada ku xayta qodobka 9-aad sida wuxuu baahan yahay inuu maarta la eego isla tafsiir buu baahan yahay laakiin la sharxo qodobka 10-aad xog bixin khasab ah qodobka xataa sida ay laftiisa u baahan yahay khasabkan iyo isla dawaafka ama muusa isagoo ku qoray meesha hoose afartaasa waa baahan in la yaqaan oo qodobka 10-aad تقاملينت الدنيا حسن حاكم تقاملينت حسن دنيا حسن حاكم تقاملينت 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 حسن حاكم على الشر أما حر أي براح أي براح سوء بيئة مرق أي أوحيني كتاب dadku aysan cabashada soo gudbin ayagoo afar dambiyeed ku dhacay ayaa dhacda dad la soo soo baxashay oo mamato oo dadka iyaga casxinaya ay wataan ayaa mararka qaar ku qabataa taas marka waxaa weeye dadkii ma soo caabay oo cabasho ma soo gaarsiin hay-adihii ee baarista ee kamburada waxay saaraa cabashada soo gaarsiin marka taa oo kaa dhaqa sidaas macnaha soo xambaarsan yahay kuma xaqa keliya qof inuu soo soo cabasho soo gudbiyo asagoo qofkii aad cabasho soo gudbin ayaa qofkii iyo dadkii oo toodama soo qaban karaa ka bacdiga dowladda ayaa u bareynaysa bareenno qabaasa kiiskii baaraysa sidaasaa qofka dhaqaaqa mutaysanaya geesta kalena waxaa la doortay gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka arrimaha qoyska iyo horumarinta haweenka xildhibaan Kaysa Cawil Cali oo bedelay xildhibaan Farax Caydiid Casoowe isagoo xildhibaanada ka helay cid aqlabeedle gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in xeerkan uu yahay ansax sidaas ayaa xeerkaas ugu galay Asad Saciid Daad Puntland TV Garowe